السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي جنرال إدباتي سومالي ذا وموضوع كوبان أو أندور قيبود أكل قيبين دونو كاسي أوكو آدن جنرال إتوبيان أحا أو سومالي ذا سيابة كالدوان يو وقتية كالدوان إدباتي ومتى سومالي يدو حا سومالي ساحي بيال وايو مدو البابا دروفيه سيلها معان إيا قرار قيق سومالي ذا أمان تدول ذا كالدوان أح وحا إمرو البليين تاريخ دير أو قومي أح oo aan duugoobin si kasta oo ay qarniga 22aad u kala qaaran yihiin dawladihii kala dambeeyay ee Itoobiya soo maray waxa ay shucuubta Soomaaliyeed ee geeska Afrika geysiyeen dhibaatooyin baaxad weyn leh oo taariikhda ku qoran marka laga yimaado dagaaladii hore u dhaxmaray Itoobiya iyo Soomaaliya gaar ahaan dagaaladii 1964kii iyo 1977kii gaar ahaan waxa si gaar ah ugu suntan dhibaatooyinka loo geystay shucuubta Soomaalida ee geeska Afrika kuwa ay in badan saameyn ku lahaayeen saraakiishii sarsare ee ciidamada Itoobiya han noqdaan kuwa furimaha dagaalka saameyn ku yeeshay oo Soomaali badan halaagay ama han noqdaan kuwa maamulkooda ku garabsiiyay hagaardamooyin kale muddadii jamhuuriyadda Soomaalidu burburtay kadib saraakiisha lagu xasuusto in ay saameynta ugu badan ku lahaayeen dhibaatada ay gaarsiiyeen Soomaalida siyaalo kala duwan u dhibaateeyeen waxa lagu xusi karaa kow Hayle Selassie oo magaciisa oo dhammi yahay Rastafari Mokonnen sidoo kalena ahaa boqorkii Itoobiya xukunka dalkaasina hayay intii u dhaxaysay 1903 ilaa 1947kii laba Mengistu Haile Mariam gaashaan la dhexe ayuu ahaana madaxweynihii Itoobiya intii u dhaxaysay 1947kii ilaa 1919kii saddex General Tesfaye Gebrekidan taliyihii aagga bari ee ciidamada Itoobiya gaar ahaan dagaalkii 1977kii waxa uu muddo 7 maalmood ah noqday madaxweynihii Itoobiya markii Mengistu xukunka laga tuuray afar General Gidaacho Asafa waa taliyihii ugu waqtiga dheeraa sirdoonka Itoobiya shan General Aman Mikhail Andom General asalkiisu ka soo jeedo Eritrea waxa uu ka mid ahaa kooxdii afgembiga ku sameysay Hayle Selassie ee uu markii dambe dilay Mengistu Haile Mariam waxa uu muddo kooban ahaa madaxweynaha Itoobiya leh General Gebre Dilla waa wakiilkii militariga Itoobiya ee Soomaaliya gaar ahaan markii ay burburtay kadib dawladdii Soomaaliya General Gebre waxa uu saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Soomaalida ka hor intii aanay dawladdii Tigray ugu hoggaaminayay meesha ka bixin sanadkii 2018 todoba General Abraha Wulde Mariam waa taliyihii ciidamada bariga iyo koonfurta Itoobiya sideed General Fanta Bilay waa taliyihii ciidamada irka Itoobiya ee dagaalkii 1977kii kaasi oo lagu xasuusto dhibtii uu Soomaali badan ugu geystay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale saameyntii uu ku lahaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ku leedeen dad fara badan oo ciidan iyo shacab ah waxaan hadaba isku dayi doonaa in aan si kooban guudmar ugu sameyno dhammaan 8 xubnood ee darajooyinka ugu sarreeya ka gaaray maamulka iyo ciidamada Itoobiya iyo saameynta mid kasta ku lahaa dhibaatooyin baaxad weyn leh oo ay u geysteen shacabka Soomaalida qormadeena koobaad ee ugu horeysa 8 qaybood ee 8 qof kaga sheekeyn doono waxa aan ku iba furi doonaa bal in aan xogo kooban idinkaga siiyo doorkii General Tesfaye Gebrekidan iyo hagaardamooyinkii uu geystay Soomaalida waa kuma General Tesfaye Gebrekidan waxa uu ahaa taliyihii ciidamada aagga bari ee Itoobiya ee dagaalkii 1977kii marka laga waramayo saraakiishii Itoobiyaanka ahayd ee saameynta weyn ku lahaa dagaalkaasi 77kii magaca General Tesfaye Gebrekidan waxa uu ka mid noqonayaa kuwa xagga sare kaga jira waxaana uu ahaa mid ka mid ah ragii cadawga ahaa ee Soomaalidu lahayd aadna ay magaciisa u qaadaa dhigi jireen sanadahaasi sida lagu baahiyay dhawaan majalada Only Military ee faahfaahisa arrimaha ciidamada iyo dagaalada Gebrekidan waxa uu ahaa taliyihii maamulayay fadhiisimada ciidamada militariga Itoobiya ee jiidaha Harar, Guday, Wardheer iyo Jigjiga waxaa lagu xasuustaa kaartadii uu doonayay in uu ku difaaco saldhigii ciidamada Itoobiya ku lahaayeen buurta Karamarda ee dureedka magaalada Jigjiga kaasi oo markii dambe difaaciisa ay agtimiriyeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaal qadhaadh oo aan waxba la isu hanbayn oo halkaasii waqtiyadaasi ka dhacay inkasta oo jihooyinka dagaal ee uu ciidamadii Soomaaliya ku wajahayay 1977kii lagu jabiyay oo ay fagtii hore ciidamada Soomaalidu agtimiriyeen Itoobiyaanka haddana waxaa lagu xasuustaa jeneraalkan
dhibaatadii uu gaarsiiyay shucuubta Soomaali galbeed. Waxa uu amar ku bixiyay in xoolaha Soomaalida la boobo, in haween badan la kufsado, iyo sidoo kale in la laayo dad badan oo rayid ah oo Soomaali galbeed ah, isagoo ku eedeeyay inay taageero siinayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo jabhadihii xoreynta Soomaali galbeed ee dagaalka kula jiray Itoobiya. Doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dagaalkii 1977-kii, dhibaatooyinkii uu u geysanayay qowmiyadda Soomaalida, iyo sidoo kale wada shaqayntii aadka u dhaweyd ee uu la lahaa madaxweyne Mengistu Haile Mariam, waxa ay gaarsiisay in markii dambe loo magacaabo laguna abaalmariyo darajooyin sarsare oo maamulka dalka Itoobiya ah, sida wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya iyo madaxweyne ku xigeen. Markii xukuumaddii Itoobiya ee Mengistu Haile Mariam la ridayna, waa ninkii Mengistu xilka ku wareejiyey ee loo imaamaday madaxweynaha Itoobiya, xilkaasi oo uu muddo 7 maalmood ah hayay ka hor intii aanay ciidamada EBRDF gudaha u soo gelin caasimadda Addis Ababa ee ay sidaa ku dhacday xukuumaddii dhergigu. Ato Ilyas Birhanu oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Itoobiya waxa uu sheegay in General Tasfaye Gebrekidan uu ka mid ahaa 7 xubnood oo saameynta ugu weyn ku lahaa dagaalkii 1977-kii dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama uu ka tirsanaa saraakiisha taliska ugu sarreeya ciidamada Itoobiya, iyo sidoo kale howlgallo xoogan oo lagu barakiciyey Soomaalidii ku dhaqnayd aagaga dagaaladu ka socdeen. Warbixin uu baahiyey wargeyska caanka ah ee The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska 20-kii bishii May 1980-kii waxa uu ku sheegay dadka xooga lagaga barakiciyey bariga Itoobiya iyo Soomaali galbeed ee uu barakiciyey General Gebrekidan in ay ka badnaayeen 1,400,000 oo qof oo waqtigaa ku dhawaa tiro ahaan xadiga tirada dadweynaha Eritrea ee waqtigaas. Dadkaasi oo xasuuqii iyo barbixintii loo geystay ay keentay in badan oo ka mid ah u qaxaan dhulka Soomaaliyeed inta u dhaxaysa Awdal, Hargeysa, gobollada dhexe ee Soomaaliya, Hiiraan, ilaa Gedo, Jubbooyinka iyo xuduudda Bakool, kuwaasi oo dhulka qaxoontii ku ahaa muddo dheer. Tasfaye Gebrekidan oo noolaa intii u dhaxaysay 1975-kii ilaa sanadkii 2004 waxa uu ahaa jeneraal Itoobiyaan ah oo sida aan kor ku soo sheegnay muddo 7 toddobaad ah madaxweyne ka ahaa dowladda Itoobiya dabayaaqadii bishii May sanadkii 1991-kii. Tasfaye waxa uu arday ka soo noqday oo uu wax ku bartay Akaadimiyadda Ciidamada Itoobiya ee Holeta, halkaas oo uu kula kulmay Mengistu Haile Mariam, sida uu sheegay Gebru Tare oo ay weheliyaan Lagese Asfaw iyo Gabriyas Waldexana. Iyo Tasfaye waxa ay ka mid ahaayeen xubnihii la abaabulay afgembigii lagu soo afjaray boqorkii xukunka lagaga tuuray oo ahaa boqor Haile Selassie. Waxa uu ka mid ahaa golihii militariga ee xukunka qabsaday, waxaanay aadiis ugu dhowaayeen gaashaanla dhexe Mengistu Haile Mariam oo noqon doona isagu markaas madaxweynihii dalka Itoobiya. Markii ay xukunka joogeen wax ka yar 4 sano, waxa qarxay dagaalkii faraha lagaga gubtay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa nur General Tasfaye Gebrekidan ka mid noqday golaha sare ee ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo u xil saaran dagaalka kooxaha buunbuuniya taariikhda dagaalada Itoobiya. Waxa ay ninkan ku tilmaamaan mid guulo ka soo hooyay dagaalkaasi 1977-kii, waxa kale oo ay ku ammaanaan dagaaladii xukuumaddiisu kula jirtay jabhadii Eritrea in uu guulo ka gaaray. Sida aan soo xusay, waa taliyihii ay hoos imanayeen dhammaan bagaasaskii ciidamada militariga Itoobiya ee aagaga Harar, Jigjiga ilaa Guday. Muddadii lagu guda jiray dagaalkii Itoobiya ee 1977-kii, General Tasfaye Gebrekidan waxaa loo dallacsiiyey darajada Lieutenant General. Waxa uu markii dambe muddo dheer sii ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya, kadibna 14-kii bishii May 1988-kii waxaa laga dhigay taliyaha guud ee militariga Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada aagga Eritrea. Muddo sanad ah kadib, isaga oo ku sugan jiidda Eritrea oo waqtiga dagaalo culusi kaga socdeen dalka Itoobiya, ayaa waxaa looga yeeray caasimadda Addis Ababa si uu uga mid noqdo maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo maxkamadaynaysay saraakiishii sarsare ee isku dayay in ay xukunka ka tuuraan sanadkaasi. Madaxweyne Mengistu Haile Mariam waa sanadkii 1988-kii, kadib jabkii weynaa ee kasoo gaadhay dowladda Itoobiya dagaalkii deegaanka Shire, oo jabhadihii xoreynta dalka Itoobiya ay kaga gacan sarreeyeen dowladdii dhergiga ahayd ee Itoobiya. Maalmo kadib waxa uu noqday madaxweyne ku xigeenka Itoobiya ilaa laga soo gaadhayey 1920-kii bishii May 1991-kii, markaas
oo mingistu uu ka baxsaday dalka Itoobiya kadib markii ay xoogaga fallaagadu hareereeyeen caasimadda Itoobiya isaga oo General Tesfaye Gebrekidan ka dhigay kusime madaxweyne. Markii uu xukunka qabsaday Lieutenant General Tesfaye Gebrekidan waxa uu ogaaday in dawladdiisu ay burburtay oo aanu haysan dawlad uu maamulo. Markii jabhada dimuqraadiga kacaanka shacabka Itoobiya EBRDF ay isku shubeen gudaha caasimadda Itoobiya oo ay awoodda la wareegeen 28kii bishii May sanadkii 1991, Tesfaye waxa uu ku wargeliyey siyaasaha safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa in aanu sii xakamayn karin xaaladda dalka Itoobiya. Kadib markii uu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah, waxaanu ka baxsaday madaxtooyada Addis Ababa isaga oo badbaado weydiistay safaaradda Talyaaniga uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Halkee ku dambeeyay haddaba General Tesfaye Gebrekidan? Generaalku waxa uu maxbuus ku ahaa safaaradda Talyaaniga ee Addis Ababa oo uu magangelyo ku joogay ilaa sanadkii 2004, halkaasi oo uu sanadkaasi waa 2004 uu ku geeriyooday isaga oo geeridiisa lagu sheegay gacan ka hadal culus oo dhexmaray isaga iyo mid ka mid ah saaxiibadiisii hore ee dowladda dhergiga. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Birhaanu Baaye, kaasi oo isna safaaradda kula sugnaa Tesfaye tan iyo 1990-kii markii dawladda ay ka tirsanaayeen burburtay. Faahfaahimo dheeraad ah lagama bixiyo inta badan sababta geeridiisa, waxaana lagu soo koobaa in gacan ka hadal dhexmaray isaga iyo Birhaana Baaye uu u geeriyooday nabarradii ka soo gaadhay. Sababta khilaafkooda aad looma faahfaahiyo waqti ay magangelyo ku joogeen dhismaha safaaradda Talyaaniga ee Addis Ababa. Ismaan Abukur Dube oo waqtigan ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo mar qoraal kooban ka sameeyey xaaladaha generaaladan, waxa uu ninkan mar uu ka hadlayey ka yidhi xaaladiisa sidan: markii ciidamadii EBRDF soo galeen magaalada Addis Ababa 20kii May 1991-kii, madaxweynihii ku meel gaadhka ahaa ee Tesfaye Gebrekidan wuxuu orodkii ku galay safaaradda Talyaaniga. "Mar aan booqday," buu yidhi Abukur Cismaan Dube, "safaaraddaas oo aan rabay in aan si uun war uga helo way ii suurtageli weyday in aan arko." Haddaba 13 sano kadib, General Tesfaye Gebrekidan oo nacay badani ugu jiray Soomaalida iyo Eritreanka ayaa ciilkii iyo cuuqdadii xajisan waayey, kadibna kula dul dhacay saaxiibkii Birhaano Baaye oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii Mingiste oo isaguna safaaradda magangelyo ku joogay. General Tesfaye Gebrekidan wuxuu ku eedeynayaa Birhaano Baaye in uu ahaa mid markasta cadowga la jira, maadaama uu horseed ka ahaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Moscow ka dhacay sanadkii 1977 si loo joojiyo dagaalkaasi waqtigaasi socday, iyo maxaabiis isweydaarsigii dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1998 ee ay labada dal isku weydaarsadeen maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaaladii muddada 2 sanadood ku dhow ka dhex socday, waa 77-kii iyo 78-kii. Sidoo kalena xaaskiisu waxay ahayd ninkan Eritrean. Tesfaye Gebrekidan waxa uu ninkan Birhaane Baaye ku eedeynayaa in uu dhowr jeer sidoo kale wadahadal la furay EPLF oo ahayd jabhadii xoreynta Eritreanka. Birhaanu oo aad uga xanaaqay colaadda ninkaas ayaa madaxa nabar kaga dhufanaya General Tesfaye Gebrekidan safaaradda dhexdeeda. Sidaasi ayaanu ninkaasi ku dhimanayaa. Generaalkii Soomaalida dhibay ee Tesfaye Gebrekidan 8 August 2004 ayuu silic iyo saxariir iyo dhiigbax ugu dhimanayaa nabarkaas madaxa kaga dhacay isaga oo maxbuus ah.